gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaama Xasan Daaday ayaa ka jawaabay eedeymo uu barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay u soo jeediyay maalmihii la soo dhaafay kuwaas oo ku aadanaa kaadarka dadka ka gurteen waa la sheegay inay ku celiseen laakiin aad sawirteen dubiye u dhicin idinku kaadarkiina ma aha wax waxa laydinku keenay ujeeddo laga leeyna ma garan karno aad iyo aad baan uga digaynaa halaygu yiri waa Khadija Foundation gudoomiyaha xisbiga wadan uu wakiil ka yahay baa la sheegay arinta yaani dub u dhicin waxana gudoomiye daaday oo maanta warbaahinta qaar kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceer Gaabo arintaasii ku sheegay midan sal iyo raatoon lahayn isagoo sidoo kalena eedeymo u jeediyay barasaab Falay marka ugu horeysa gudoomiyaha gobolku ka dhawaajiyay in kaadha la urursaday oo urursanayo xisbiga wadani oo uu urursanayo in arimo fowd iyo wax la xiriira arinta waxaan leeyahay waxba kama jiraan in xisbiga wadani wax xisbi qaran wax xisbi ku tartamaya in cadaalad iyo sinaan xisbiga wadani hadaan u nahay maamulkiisa gobolka Sanaag xannu ururinay dadka danyarta ay ku xeeran gobolka Sanaag ee khaasatan degmada Ceer Gaabo dadkaas oo dadkii xoolo ka bixeena waxaan leenahay qayb sabanfala oo dhalinyaro ah oo saatiifiyada ka arkiseen meel kasto ay barakacayaashu joogan raashinka degdeg ula gaara iyaga iska ururiya dhalinyaradaas ee ayaa iyana ka shaqeysa samafalka xan kaloo sheegaya inuu eedeeyay hay'ad joogta gobolka Qooyi Galbeed oo ah hay'adda u keenta agoomaha lacagta loogu soo shubo hay'addaas waxa la Khadija Foundation ee warkeedana miidiyaha kama qashayn Ceer Gaabo ma joogto shaqana kuma laha waxa walay ka wadaana ma joog wuxuuna gudoomiyuhu yiri ee waxa hawl wadeen u ah gudoomiyaha xisbiga wadan waxaan cadeynayaa inaanay jirin arintaasina gudoomiyuhu wuxuu yiri waa laygu yiri laakiin nin mas'uuli ma yiraahdo waa laygu yiri xalay dhalacinta hay'adda la dhalaceeyayna waxba kama jiraan gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa halkaasii ku soo bandhigay cadeymo muujinaya qaabka ay dadka u caawiyaan waxaan soo bandhigaya saxaafadda iyo dhalinyarada Soomaaliland iyo ummada Soomaaliland ee waraaqa jecel ee waraaqahan soo waray waa kuwa waxaanu qaadnay sawirka wakaa daawada halka ay kaga qoran tahay Khadija Foundation idinka ayaa sheegay anaga waa nala yaqaanaa 17 sanadood baanu ka shaqeynaynaa samafalka gobolka Sanaag Togdheer Qooyi Galbeed agoomaanu leenahay aanu gudbinay dad danyar baanu wax siinaa dhaqtarraanu dhisnay waa waajib aan diiniya oo aanu dadkaygu u qabanay cod bixinta lama bixin awooya kaarkaasi waa kaarka dhalashada sharci bay noqotay qofka aanu wax u dalbayno ama wax u doonayno inuu noqdo qof Soomaaliland ah aanu weydiino inuu haysto kaarka dhalashada u sheegayaa inay jirto dad maanta mas'uuliyiinta gobolka jooga kamid ah inaanu caruurtooda qaadnay oo midii reportkaas oo kale u sameynay oo loogu qaaday imaaraadka oo loo soo daweeyay oo waliba ahaa in madaxda ka tirsan maanta diwaan la saka Maxamed Jaama Xasan daaday ayaa shaki geliyay cidda soo magacowday barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay isagoo arintaasii ka hadlayna waxa uu yiri Falay waxaan u soo jeedinayaa dhaliil waxaan u soo jeedinayaa arxan darro uu ku leeyahay gobolka Sanaag waa gudoomiye gobolka waa gudoomiyihii loo soo magacaabay gobolka anigu runtii anigoo siilanaya aad iyo aad iyo ixtiraama madaxweynahaygana uu yahay jacelna waliba oran maayo Maxamed Cabdi Falay waxa soo magacaabay siilanaya laakiin waxaan u haystaa in xisbiga kulmiye hoggaamiyeyaashiis ama tartamayaashiis inuu xisbiga una u soo magacaabeen waayo wuxuu u dhaqmaa sida xisbinimo ee uma dhaqmo sidii gudoomiyenimo Axmed Cabdi Falay waxaan ku dhaliilayaa inaanu gobolka warkahayn inuu ka shaqeeyo hebel baan dhaleeceeyay iyo hebel inuu hebel maago waxaan kaloo sheegayaa Axmed in Axmed Cabdi Falay wuxuu gobolka ku soo kordhiyay waxaan barasaabadii hore ku soo kordhiyay waa maxay aflagaado madax dhaqmeedyo gobolka ka dhacday oo weli taagan gacan saar gacan qaad maamulada maamulka gobolka iyo dadka la soo magacaabay dawladda soo magacowday aanu qarsan maalintii afraad maanta maalinta ku afarahayd magaalada Ceer Gaabo isaga oo tacadi xun geysanayay oo awoodeysan oo shaarka dawladda markaa ku adeeganayay Maxamed Cabdi Falay waxaan leeyahay taasi ma dhaqdo degmada gobolka Sanaag ma dhaqdo waad ogtihiin ilaa iyo 10 fitmo oo xunxun oo laga soo kaban laayay baa gobolka ka dhacay mid walba door buu ku lahaa gudoomiyaha gobolka anaana cadeynayay inuu door ku lahaa midna waa tii gobolka dheer gobolka Togdheer ee madaxweynayaashu ka dhashaan midna waa tabalidhiig oo dad aad iyo aad iyo aad loogu faanaa ay ka dhashaan midna waa taada bal afartaa imaamadood mid uu lahay mid mid lahad waxa weeye waxaan soo bandhigi doonaa dhaliilo ay Soomaaliland dhagaha qarxaan oo isagu geystay laakiin aanu ka xishoonaynay inaanu u soo bandhigno ummada Soomaaliland gudoomiye haddaad xisb u shaqeynaysana xisbiga aad u shaqeynaysa waa ku cudlaayaa haddaad adigu magacaaga ku shaqeysanaysana waad ku sharaf laadahay Ceer Gaabo
جب جبدينا محمد تام حسن دادي قدومي حسب جودني قبل كسناجة وحاو كهر لي حرق الله بدأ سركال أو كتر سنة حسب جودني وما لنتي سناد مجال ده هرجيسة كحدان يصير أو كلا عدة وحدان يهاي وريا عبد مالك موسى علدان وحدان عن وركو هاي لبه الودين قرب قدومي قرب كده اللي يرده تليشو ووح عن حسب معارض كون هاي عنو كعد سنة هنا الدولة ده عدة عن تكوى سمانتة حسب كل مية شرع ولو سميهاي شرق عديد كبوينة لكن يان أود الدولة نملي سوء عديك سنن ما قروح بدنا دلن يراداس حق بيولا ينو صغب بردقان شعور تودا حلو يهلا سيد دايو إنا موسى علدون عدة وحرية هاي آدن سيرا كله كور رمي إنا كأو أود دلك وصر ريسامان تهيستا مركا لغا ريبو سينايو وابتقي مركا إنا ابتقي هايستو حدين ما سيد ديسو إنا كابتقي سوبا سيد دايا عبد الرحمن أحمد